Komishinka doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, waxana ay ka warramayaan xaaladda tirinta codbixinta doorashadii ka dhacday Soomaaliland. Waxaa halkaa goob joog nooga Maxamed Cabdi Ilig, agaasimaha guud ee Home Cable TV oo aan weydiiyey. Maxamed, maxaa ay sheegeen oo ugu dambeeyey oo wara komishinka doorashooyinka? Ducale, waad mahadsan tahay. Guddida doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo ilaa fiidkii caawa aanu ka sugaynay wararka la xidhiidha arrimaha tirinta codbixinta, waxa ay guddidu sheegaysaa in iyagoo safar ka soo galay goor dhoweyd abaaro toddobadii iyo barkii fiidnimo oo ka yimid deegaanka loo yaqaana Gabiley, oo ay sheegeen inay cabashooyin iyo waxyaabo jira ay soo eegayeen, ayaa waxay guddida doorashooyinku sheegeen in tirinta codbixinta gobolladii degmooyinka Soomaaliland ay deegaamooyinka qaarna ay ka socoto. Magaalada Hargeysa oo kale, sida ay sheegayaan oo is aniga laftaydu aan ku soo arkay indhahayga, in aanay bilaabminba weli tirinta codadka ee gobolka Maroodijeex oo dhan oo leh 207 goobood oo codbixinood, sidoo kalena codkiisu yahay in ka badan 230,000 oo cod uu yahay aan tirinta codadka la bilaabin. Weli tiradii way socotaa oo aada baana loogu howlan yahay. Howlwadeennadu waxay ku dhex jiraan sidii ay u tirin lahaayeen. Sidaanu idiin sheegnay galabtaba, weli degmada Hargeysa waa diyaar hadda, iyadu berriba subax bay bilaabmi doontaa tirinteedii. Laakiin degmooyinka kale oo dhan ee waddanka, 20 degmo kale, way ka socotaa tiradii. Waxaanan ku rajo weynahay in kolbade marka la tiriyo haddana dub baa loogu noqon doonaa, marka dambena gobolkay u soo gudbi, marka ugu dambeysana waxay u soo gudbi doontaa halkan xafiiska dhexe. Ducale, waxay guddidu carabka ku adkeeyeen oo si xoog ugu adkeeyeen oo ay dadafeeyeen inay ilaa iyo hadda jirto wax natiijo ah oo rasmi ah oo ilaa haddayga ka soo baxday, waxa ay ka digayaan oo si xoog uga digayaan guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka iyo afayeenka guddida doorashooyinka qaranka, ahna ku xigeenkiisa mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo weliba Saciid Cali Muuse oo iyagu ka shaqaynaya guud ahaanba gobolka Maroodijeex iyo cabashada guud ee gobolladii degmooyinka dalka iyo arrimaha la xidhiidha doorashadaba, waxa ay sheegayaan inay arrintaasi tahay arrin aan loo baahnayn in natiijo aan iyaga ka soo bixin ay dadweynuhu qaataan. Mar aan su'aal ka weydiiyey arrintaasina, waxa ay ii sheegeen: waxaanu doonaynaa inaanu dadka u sheegno, horena waanu idinku sheegnay, iminkana waanu idinku celinaynaa, ma jirto wax ka soo baxa komishanka doorashooyinka qaranka mooyaane wax kaleeto oo lagu rasmiya oo natiijo ah oo soo baxaysa, ma jirto. Haddii natiijo soo baxdo, komishanka ka soo baxaysa. Waxa kaleeto ee laysla warwareegayo ama laysla dhex maraayo ama ciddii dabaaldegaysa, taasi iyadii jirtaa. Taana weliba tallaabo ayaanu ka qaadaynaa. Ciddii waxaa ku kacda ee xuso samaysa ee dabaaldeg samaysa, tallaabo sharciga waafaqsan ayaanu ka qaadaynaa. Waxa weeyaan waxa soo qaaday Hargeysa. Hargeysa weli maanu tirin, lamana bilaabin. Haddaanu qabanqaabadeedii markaanu hadda kana soo noqonay Gabiley galnay oon sistamkii u saxnay, markaa beris waxbaa la bilaabayaa. Xisbiyadiina way joogaan, 10 xubnood baa u jooga, waad weydiin kartaan. Haddaba maxaan u diidaynaa ama maxay qalad u tahay ama maxay dhibaato u keenaysaa in jawaab ama la sii sheego natiijo soo baxday? Maxay u keenaysaa? Waxaan kuu sheegayaa inay keeni doonto isku dhac, inay keeni doonto kharbidaad waddankan ku dhacda. Waayo haddii imika ay natiijo hayaan muraaqibiintanood soo qaatay, natiijay soo qorteen oo goobtii ka soo qorteen, natiijada markaanu hadda bilowno sixideeda, waxaa laga yaabaa inay hoos u dhacdo oo isbedesho ama kor u kacdo. Tay hayaan iyagu, maxay yeelayaan marka jawaabtaydii ama natiijadaydii ama wixii aan soo saarnay uu ka duwanaado wixii suuqa yaalay? Soo isku dhac la keeni maayo. Good example baan kuu sheegayaa, haddii xisbi helay 10
goobtii ka soo helo looga soo qoray oo D1 formkii loogu soo qoray 10 oo markaanu hadda jeegareyno in berri baan bilaabaynaaye laga yaabo 3 shan inay ugu qaato maalin afraadka aanu soo saarno in loo qaldamay 3 ama xisaabti isu geyntii la isu geeyay qaldantay maxaa dhacaya suuqii waxa laga yidhi xisbi heebel wuxuu helay 10 oo anaga wadana annagu markii aan wixii isu geeyayna waxa la ogaaday in xisaabti isu geyntii qaldantay oo aanay 10 ahayn 6 tahay afar soo madhina isku dhacalka ma yimiye khilaaf waxaanu ka hortagaynaa waa khilaaf waxaanu diidaynaa waa khilaaf sunna waxaanu idin leenahay xisbiyadu ka waantooba haday jirto ka waantooba inaad ku madadaalataan waxaan hayaa anigu maxayday jadwalkii waxaan leeyahay xisaabti ugu dambeysay ayaan haystaa oo ana degmada ku horeeya degmadii maamul soo saarin maanu sharciyeyn xaqaad ka keentay way isbedeli kartaa waana isbedelaysaa anaga kuu sheegayna ama way ka badanaysaa ama way ka yaraanaysaa taa hadda haysatid maxaad yeelaysaa berri markaa mataydii baa beena mise taadii baa beena maxaa loo wareerinayaa shicibka maxaa dadweynihii masaakiinta ahee idin siiyey fartooda idinku codeeyey maxaad shahwareerka ugu ridaysaan maxaad qulubka ugu soo abuuraysaan shalay baynu ka baxnay daraatay ahayd markii la warwarsanaa.